ay dawladdu hore jirtay 1989kii odayaashu way garanayeen laakiin dhalinyaradu waqtigaas waxa lahayd qaar kood inay gadaal dhaseen ya waxa jiray magaalada Muqdisho waxa ka dhacay nin oo baadari ah yaa la dilay kaniisadana lagu dilay markii la dilay wixii dilay lama yaqaane waxa loo saariyay marka wadaada dilaaleen wasdeetani sagaalki wadaadadii markaas hor jooga u ahaa ummada ayaa la xirxiray oo kamid ahaa Shaac Abdirashiid Shaac Suufi ay kamid ahaayeen ayaa la xirxiray markii la xirxiray maanta Jumada oo kala ya banaan baxayo kaas balbalaara iyo masajidkii markii Jumada la tukaday ayaa la soo baxay ciidamadii dawladda iyo nabad sugidoodii iyo koofiid casri ah ayuu soo baxeen baroonada soo baxseen dadkii waa la xabadeeyay wax la dhaawacay waa la kala eriyay dadkii waa maalin Jumada ayad wasdeetani sagaalki Jumadii sabtidii ku xigtay Jumada sabtida ku xigtay moogtahay xamar markuu mudaharaadkaas ka dhacay anana baydhaan joognay baydhaan mudaharaad kale ka sameeyay tadaamuna ma'al ulamaa ulamaada la xirxiray anaga oo taageerayna mudaharaadkii dhacay rebeydhow yaqaan meesha afridoodki ayaa la isugu yimid oo sawirkii maxamed siyaad barmeesh ku dhigana la jijibiyay dagaal waash mudaharaad laga sameeyay askarti booliska la keenay waa la kala eriyay dadkii galabtii aan isku soo noqonay markii dhalinyaradii iyo mid yar oo dhalinyara oo hata dadkan midna anaga foo markaas waxaan dhigana dugsiga sare asaga dugsiga hoose iyo meelahaas ah yaa koo wuxuu weydiiyay adiga waxa la isku haystay ma taqaan adiga dawlad iyo waxbay xirtay iyo culimaad la xiray waxa laga wado ma taqaanide mudaharaadkan aad ku jirtay waa qayb aad ka ahayde su'aal weydii maxaad u socotaa adiga waa ku yarad ku weydiinay oo fikir magaas aan may koogo diinti lay hoojiyay wuxuu daan wax la isku haystay inuu ogiro laakiin diintu ma hoojinay aniga diinti baa la soo galay baa lahaa oo diintu ma garab siinay moogi wax la isku haystaan ima ogiin ana may koog walaa oo diintii lay hoojiyay. Alla soo key wadankeena ay ka dhaceen bilowgi ya ku maskaxda looga jiro kasoo yara khafiif ah ya qabaailka waa iska qaban moogti qabiilkeed tahay waxba la is dhigo waa aan qabiil waxba la isu dilay qolo marka meel lagu aruuriyay oo maxay ahayday markaas in dadka in ama laga argoosto ama qabaailka saas oo kala Soomaali waa dad isku mid ah yaani mala kala yaqaaneen abti iyo adeer iyo waxba isu yihiin way isbixin jireen qof marka midalan hadii midalan qabiil meel jooga markaasi oo awood yeesho oo kuwaas ay kuwooda wax magaradka ay dadka laynaayaan inta u qalada wax fahamsan way kicilnaayeen intay dadkii aruuriyaan meel geeyaan ila waxa la isku haysaa waa siyaasada waa kursiga ama dadka la dhameeyo isku ma ogeyn marka intay kicilin karaan ay kicilnaayeen kooxa marka meel wax raayay si loo ilaaliyo mid kooxdaas ka mid ah oo maskaxda looga jiro oo qabiilka la dilaya ah yaa banaanka u bax laamigu iska soo marmaray mid kuwa mooryaanti ahaa qabteen marka waraaya qabiilkee taa shoo qabiilka la raadinayay la dilayay uu ka mid yahay qabiilku iska sheegtay qabiilkaas aan ah ha oo xageed ku jirteen ani iyo koox badan ba guriga aan ku jignaawe ani keligay maay malaysan ku abadan inta ku xareysan soo baxna tusbo uu soo bax uu soo kaxay intuuna soo gaarin gurigii oo banaanka soo socdala oo meesha ka qayliyay gabar Saynab oo ku jirtay dadkaas yuu la hadlay markaas wuxuu yiri Saynabay waalina fahmay soo baxa marka hadda waxaan leeyahay kuwii federaalka noo keenayo waalidi fahmay soo baxnimay Soomaali inaad waxba u haynin inaad isku dirtaan moogi marka waalidi fahmay ummadan Soomaali inay dib isugu tashato dagaantay galeen yaa ila 6 saac oo gelin koor ayay dagaal ku jireen waa la dhaqaajin way gaalada ila dagaalayeen si alla si kasta day yeeleen kaartaba kaarta haday u bedeleen gaalada waa la dhaqaajin way markii dambe isku soo laabteen way shuureeyeen way tashadeen waxay dhahayeen nimayow maxaan ugu dhacay saana lagu hortaagnaan jirin xageen laga haystaa midaa wuxuu niyo waxa ana fahmayshan laga haysto saaka salaas wax markaan tukanay in badan oo kamid dadku waxay ka gaari waayeen sunnadii oo cadayga siwaagii cadayshadii madama dagaal lagu jiray salaadin baa la tukaday iyadoo la cadayeen oo mashquulka lagu jiro madagaal kor laga galay marka cadaygii ayaan ilowney hadda sunnadii aan ka tagnay ee cadayga ahayd aan hadda cadayno anaa intaas wixii dhacaaye alla waa runtiis qof walba xali geedka adiga ku dhow waan ka gooso oo ku cadayo gaaladan xagay taagan yihiin oo dagaalku u socdaa dadkii oo geedaha ku arday oo midba laanka jabsanay markay arkeen oo cadaynaaya gaaladii weeyaan war dadkan maxay sameynayaan koo wuxuu maxay sameynayaa ilkiha idin ku cuni lahaa inay soo faysanayaan
oo wayba nucunaya haday saas tahay ha war meesha fadhiino ma yaalaan carnimayo intaynu soo gaarin adigii markii laga soo jeeso hal dhaqaaqliiba xagee sii ordaan gaalada nasigaas waxa uu ka imaaday noolayntii sunnadaas la nooleeyay sayidina cumar wuxuu u jiray asxaabtiisa buu kula dadaalmayo laakiin haddana horaa loo maamaa waxa la qof meel u socdo lama karo waxa la ilaan sabtaha lagsintoole jimaa waan ma dhego sabtida qof dhiman raba oo la halaagi raba sabtida maanta waa jumca ma soo isma wacdinayo khayr lagama sheekeynayo qof raba sabti inuu dhinto oo la halaago wacdiga maanta socda ma maqlaayo lan sabta halaagsantoole jimaa waan ma dhego sabti luu ku tago oo dhiman maayne wacdiga waa dadilaya maanta bishu waa imisa dadko dhan saacaday fiirin waxay ku dhig maanta haa ama mobaylku fiirina maanta waa 27 bishii 12-aad 2019 haddii la weydiiyo bisha kale maanta imisay maraysaa hayay sug balaarta maxageen ku jirantaa rabiicu thaani miya ahayd meeqay maraysay waa inuu soo xusuusto ma garan karo bilahaas waxaynu xisaabinaa oo keliya hal bil bishaasoo bisha ramadaanka bilaha kale ma ogin intay marayso laakiin ramadaan ma la gaaray ma la sooman yahay qofka sood weydiiso maanta soonku waa imisa 7 maraaya oo kuleh waa u xisaaban tahay laana gaajo hayso soonku ma dhammaaday bes halkaas ayay naga eegta soomaa idinka meesha idin kaga soo aadeen waxay tahay inaad waqtiga ku fiirsataan kuwa waxay isku qalaafeen saacadda midigta maa lagu xiranaa mise bidixda lagu xiranaa anay weydiinayaan waxaana jeebka gashada maxaad kartaan idinka waa meeqa saac marka lagu dhahna soo baxso waa intaas un dheh marka marka ama xagga saaro ama xagga saaro maxaa loogu talagalay saacad in waqtiga lagu fiirsado gaarto waxaa la yidhaahdaa al-i'tizaz bil mabda mabda in lagu faano oo caga jugleyn iyo dhaguduus aan la ogolaan dadka qaarkii waa masaakiin waxaa ogaa yar haddii la isyaro ku leeyo waxay ka tanaasulayaan mabaadiidii oo dhan waxay leeyihin qur'aanna waxaas ma ku jiro sidii kii marbaa ii sheegi jiray oo xil dhimaano mar la xulayaa waxaa la yidhi adiga wadaadada ku jirtaa liiska waa laga reebay markaas war aniga wadaadada maxaa iga dana salaad aan tugta xataa goorma igu dambaysay wadaadada sheegaysaan maxay tahay marka haddii ay noqoto xaaladdu saas oo kale oo mabaadiidii iyo qofku wuxuu rumaysnaa oo looga leexin karo wax yar oo adduunye kaasi qiimo ma leh ninkii mumin ayaa socdo si laysaga gabo gaalada si laysu tusiyo gaalada koox walba waxay sheeganaysaa oy ku faanaysaa oon la qarinaynin anay u wataan maraykanka iyo gaalada iyo anay u wataan kii marka sheegtay in isaga la wato mar badanna waan shee waxaan ku warramayo waxaas waa cayaha iscaayina kandhaha yani maraykanka ay wata waxaan maqli jirin dadka saaxiibada dhalinyarada baabuurka marka qof uu rabaniyo aroos iyo waxbaan leeyahay baabuurkaaga igu soo dar maxay ahayd arooskaa liila gelbiye warniyo ani meelan aadaaye furaan ku siinaya baabuurka ma wadanaysaa haaniyo furaha si anaa wadanaya bis baabuurkii la soo sii baabuurkaas anaa wata he baabuur la wato waa lisku ogaa laakiin qof dhan bini aadama waa li wataa oo ma baabuur baa taasi lagu wadanaya adiga hebel baa wata in lagu wato yaa isku ogaa waxaa la isku ogaa inaan lagu wadanin oo qof xor ah oo asagu ikhtiyaarkiisa leh oo maslaxada ummadiisa iyo wadankiisa dantiisa go'aankiisa gaari kara oo hadda waxaa u dambeeyey soo hadda lama lahayn kooxdan hadda joogta magacoodu waxaa leedaa nabad iyo noolal soo maaha kooxda nabad iyo noolal hadda isugu aadan tahay oo waxay sameeyeen madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii oo isla jira guddoomiyihii maxkamadda sare oo ay keensadeen kii baarlamaanka oday jawaari ay qadaan qadiyeen oday mursal ay keeneen imisaa isugu aadan guddoomiyihii baarlamaanka maxkamaddii sare madaxweynihii ra-iisul wasaarihii war wax yarreeba u dhiman gobolladii xaggooda la aaday bal gobolladii ayana fiir gobolladii intaba laga tagay moogta gobollada la aaday intii gobollada lagu maqnaa ee xagga la aada xaggayba haddana ka sii furatay guddoomiyihii baarlamaanka war maxaa se maya waa kooxdan anima kasin ee adi kharash badanaa ku galay see waanio adiga meeshaan si lagu keenay see waa adiga waraani meeshaan odayaan aniga meeshaydan oday waa bal iskhilaaf xagga kale qolyo mucaarad oo beriya iska maqnaa sheekh akhuna cabdiraxmaan iyo ayagana way soo noqdeen waxa waay halkiisuu ka bilaabay isaga laakiin maalinkay dhacdo sida innagaan soomaaliyan nahay kursiga iyo madaxnimada maxaa la isugu leynayaa hadduu qof walba ogyahay cadaaladdu inay gurigiisa ku soo gaarayso wax isku dhibi lahaa ma jirin waxaa la dhihi lahaa intaynoo haysa khayr allah sii haynoo wadeen laakiin markii la arkay inayna cadaaladdu guryaha dadka ugu imaanaynin
أو حالي بل ماشاء لوكر كارينا أكتر ديان لغاوين وما حقرتا إمسو جاريس مكا ماشاء الله ما دخل معه والي سوي بري أو حاجة لي بري أو جاتك لجوجين جري بري جاتك مكتل لجوجيو لقفك لغو أرك دبرقوين تقاعد كالي جري والله ممنوع قريا للو ريقا ليرو وأدوك سوانتين دكو واشو يقانا جاتك سلمة جوجيني dadka ka madaxda ee jaadka joojintiisa soo saaray ee dadka dadweynaha ku ciqaabaya ayagu way qayraan walaa keenay sidoo kale uu keenay galabtii iyo habeenkii u fariisanaayaan way qayraan jaadka waa la joojiyay guriga lagu wareegay waxa la jaad lagu qabtay oday garsoora waqtigaas xilligaas yaa kuwo jaad lagu soo qabtaa loo keenay uu diiwaan geliyay inta ay ahaayeen inta jaadka lagu soo qabtay waxa la imi ka faylkooda la soo cadeeyay baaritaan lagu soo sameeyo hal soo celiya mar kale markii kale inta la gaaray xabsi markii lagu celiyay intii dawladda shoo kuwa ka agdhow isku reerka ahaayeen hoosta laga siiday intii kale baan hadana xabsi lagu soo celiyay maxkamadii garsoore markuu yeeri hebel aaway ma joogo hebel aaway ma joogo hebel aaway ma joogo kuu askartu weydiiyey wuxuu dadkii kale aaway anay gudoomiyey waan soo kaadinayna intay dhahan ayay baxsadeen masaas aha af maamintu kula hadlay sheekh ana qaanu halaw naxarsu dhintay intii maxabiista kale ee meesha fadhiday ayay aan la sii deynin yaa warqadintu qoxay isiina baha kaadiya idin kale baxso kaadi wiil hadii intii la soo kaadi la iska baxsanayo maxay idin meesha ku haysaan wiil kaadid ma ismiyeed ordu idin kale soo kaadi uu sii daayay waana sax uu sii daayay maxay la daan loo sinnayn sharciyi oo dadna la sii deynayo dadna la ciqaabayo saas ummad kuma dhisanto waa lagu baabaa marka diinteenu waxayna baraysaa ummad markay rabay in la dhiso wixii ummada ka dhaxeeya in loo sameeyo oo hadii dambi arintan ay ka imaanayso qofka ku wixiga waa inuu dambigaas haduu galo waa in lagu qaado.